asalaamu calaykum saaxiibayaal kusoo dhowaada qodobada wararkeena ugu doorka roon. Xaaladii ugu dambeysay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xagee maraysaa? Khilaafka ba'an ee dibadda u soo baxay ee ka dhaxeeya Mahad Salaad iyo Generaal Odawa Yuusuf Raage xagee la isla marayaa? iyo Puntland oo markii ugu horeysay taariikhdeeda sidii loo aasaasay aanan u dabaaldegin 26 Juun. maxay tahay sababtu maxayse tabanayaan? iyo Somaliland oo xiriirkii qaadka u jartay dowladda Itoobiya iskana diiday inay soo degsato qaadka Itoobiya. daawadayaal haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. fadlan haddaad kanaalkeena ku cusub tahay subscribe noo saar si ay nagu noqoto dhiirigelin. mahadsanid. madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaaladiisa caafimaad hadda sida la sheegayo soo hagaagaysa. madaxweynaha ayaa lagu karantiilay qayb ka mid ah aqalka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. madaxweynaha ayaa dadka u geli kara la xadiday. sidoo kale madaxweynaha ayaa habka muuqaalka fog ee Zoom-ka ka hagay shirar kala duwan u la qaatay gudoomiyaha baarlamaanka mudane Aadan Madoobe oo ah kusimaha madaxweynaha. maadaama madaxweynuhu uu xanuunsan yahay ayaa madaxweynuhu u wakiishay inuu xalay xafladii 26 Juun u hogaamiyo. sidoo kale saakay subaxii ayuu booskii madaxweynaha Aadan Madoobe u dhigay ubax taalada daljirka daahsoon. taliyaha ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya Generaal Odawa Yuusuf Raage iyo Mahad Salaad agaasimaha NISA ayaa la soo sheegayaa inuu ka soo dhex qarxay khilaaf aad u ba'an. taliya Odawa ayaa la soo sheegayaa inuu hor istaag ku sameeyay Mahad Salaad beegsi uu beegsanayo shakhsiyaadkii hore ee aadka ugu dhowaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uuna ka mid yahay Odawa ayaa tallaabadan degdega ah kaga hortagay Mahad Salaad ayaa tan iyo markii uu ka soo laabtay Imaaraadka u fidiyay caasumaado iyo is-arag inay sameeyaan taliya Odawa Yuusuf Raage, halka Odawa Yuusuf Raage uu ku gacan sayray. taliyaha ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya Odawa Yuusuf Raage ayaa ku qaba kalsooni weyn dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu leeyahay khibrad hogaamineed inuu sii joogi doono xilkan. sidoo kale xukuumadda Xasan Sheekh ayaa ku adkaan doonta bedelidda taliyaha ugu sareeya ciidamada qalabka sida sanadka ugu horeeya ee xilka uu hayo maadaama ay u baahan tahay hawl dheer iyo in laga cabsi qabo inay kala yaacaan taliyayaal badan oo hoostaga Generaal Odawa. Mahad Salaad ayaa ay ka go'an tahay inuu ka aarsado xubnihii hore ee aadka u taageeri jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. asbuucyadii la soo dhaafiyay ayaa Mahad Salaad dagaal aan gabasho lahayn uu ku qaaday guriga Fahad Yaasiin iyo gurigii xildhibaan Kulanajiis. sidoo kale uu ilaaladii kala laabtay xildhibaan Cabdulaahi Kulanajiis. Generaal Odawa ayaa sheegay inuu shaqadiisa sida normalka u wadan doono uusan u joojin doonin wax kastoo hanjabaad iyo ballamo uu u sameeyo Mahad Salaad. haatan iyo dhankaas iyo maamulka Puntland ayaa tan iyo taariikhda markii la aasaasay maalinnimadii shalay ahayd aanan u dabaaldegin 26 Juun oo ah maalinta ay israaceen gobolada waqooyi iyo koonfur. maamulka Puntland ayaa looga bartay habeenadan oo kale inay xaflad ku qabtaan madaxtooyada maamulka Puntland. maalinnimadii shalay ayaanba wax xaflad ah iyo dabaaldeg ah iyo taageero ah loogu muujin maalintaas qiimaha weyn. maamulka Puntland ayaa u muuqda mid ka caraysan qaabka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo xulay ra'iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya uu ka dhigay nin ka soo jeeda beelweynta Ogaadeen. sidoo kale maamulka Puntland ayaa ka tabanaya magacaabistii uu magacaabay agaasimayaal nabad sugid ra'iisul wasaare kulli uu ka dhigay dad ka tirsan xisbigiisa. Dani ayaa aaminsan in cidlo looga dhaqaaqay una ku khasaaray maal iyo waqti wuxuu geliyay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. ganacsatada qaadka maamulka Somaliland ayaa xiriirkii u jaray dowladda Itoobiya kadib markii ay jidka u galeen qaadkii loo soo dhoofin jiray Somaliland. ganacsado Oromo ah halkii kiilo oo qaada ayaa ku imaan jiray magaalada Hargeysa $2, haatanna uu ku imaanayo $10. ganacsatada Somaliland ayaa ka cawday ganacsato Oromo ah
oo jidka u gashay qaadkii iskuna dayday inay dullaasho ayna saarsato qiimaha LC-ga ee lagu soo raro qaadka. $8 waa qiimo aad u badan lagu darsado shacabka Somaliland mana awoodno ayay halkaasi ka sheegeen ganacsatada ayaa sheegtay in ganacsatada Oromadu ayba rabto inay qaadka keento magaalada Hargeysa taas oo ku ah xadgudub ganacsatada reer Somaliland. ganacsatada Somaliland ayaa halkaas kaga dhawaaqay inay u jihaysteen dhankaas iyo Kenya iyo Yemen inay ka keensan doonaan hadda wixii ka dambeeya qaadka ayna xiriirka u jareen Itoobiya. sidoo kalena ay dowladda ka codsadeen inaan la keenin hal jawaan oo qaad ah oo ka imaanaya maamulka Itoobiya. dhagaystayaal wanaga intaas warkeeni maanta fadlan haddaad kanaalkeena ku cusub tahay subscribe noo saar si aad uga bogato wararkan xiga. mahadsanid.